انت اي تاغنتهي ان نن سرقال شيغانايه او حقوق المواطن الصوماليه انو حقوق كو دافي او كشقينايه شباب كي ددكو عداله دورنايان وحاني وحان وانا لا قلدنتهي هدي شرعي سارنتانا شرعي نسار هدي شرعي سارنا هلقا قبط وحان وحكا قبو ان كور او شيغنان انكرنا معنا غرسوركو او حقوق يلانايا مركا دمانتين انكا ودا شقينو قضي صوب بحضو وفكم وادن كأو دعوذ أو دعوتكو شنسانو أفرسانو سد حسانو أي سعوتو محكمة دو قبل كأو تغو لو علشو قبل كبنادر اللي راهدو وحان الله صوصحو وقدي ده نولك قصيان كابدا كدي مركي لكينا كدي هدنا رعفان لقاتو محكمة دا رعفان كالتغو محكمة دا سر لتغو دي بي إيغوز لتغو حكم كأو صوبحو markii la xukumo oo booliska hafuliyaan la yiraahdo oo aan nimaad oo shaqada hal qabta la maago ayaa waxa caqabad ku noqanaya sargaal cornel oo cornel heble leh oo istaa driski ciidanka oo qaadanaya mushaarka ciidanka oo wataa staff ciidanka ciidanka xog qalabka sida ah oo haystaa rasaasti markaas wuxuu uga horkamaanayaa sharciga وهر استعاني هي قف كي موادن كها إيشان سنة سومري دبعت داس أو دبتون أي إن حوليس أهله ساكتاس أن تاجن لي تاجن تاي معنا أمين لا قرش ما هن وأنتي عقب ده هدي لا قرشو أو لا قرشو وحاجة جاية مجدرن أو لا أسترو اللي رده هلا أسترو هلا وحي هل ربا هدي ذلك عدالة لا جربو إن سرقال ك قبيل كودفاع يا موادن كصومالية حوله إنه كل رافيا ربو نن أدير كيسة إنه كل الدفاع على ربو إن لقى قبته ومحكمة دو مركو استاجو أنا وحن كين إن وحقوه رئيس إن تارك صادرنا محكمة دا عيدا مدى قلب كسيدا نقد بنا محكمة دا أنا أوش يعني وحور استاجي عقب ده هور استاجتي إن لفليو waxaa raba markay maxkamada maxkamada ciidamada qaar ku sii garsoorku inay gaarsiyaan cida qusaysa in sargaalkaas mushaarka laga jaro loo digo la waco haduu diido xuquuqda laga jaro la ruqseeyo kadib mooryaano noqonaya hadda laakiin hadaan la dirro nin sargaal mushaar qaadanaya cornel macallin mahdi iyo cornel xasan baa diran leh oo ciidanka xoogga dalka soomaaliya ee booliis ana ninka tuuga ahaa waa cornel waa isku mid sambal marka in dadka waxa la rabaa sharciga uu shaqeeyo oo marka ugu horeeyso uu qabto dadka sharciga kor imaanaya intaan taas runtii inta ay taagan tahay in nin sargaal sheeganaayo uu xuquuqda muwaadin Soomaaliyeed inuu xoog ku dhaafi uu ka shaqeynayo shabaabkii dadku cadaalad u doornayaan madaxda qarankana waa u sheegay halkaana waxa ka sheegaya Soomaaliyana waxay beeshay aslan ba in runta la isku sheego macna la isku jaamileenaya ama inta kan waa kaas waa wala gaara wala qabana wala yila dalkan haduu nabad rabo oo la rabo dadka in loo garsooro qof kasto naga mid oo runta ka sheegaa la rabaa kan cadaal sameeyo aniga waxaan balan qaaday anaga booliska ah wixii naga aadan oo karaankee inaanan qarin inaan reeb leen waxaan haq u aragno inaan qof kasta kula dhirano dhana waxaan waana la qaldan tahay macna waxaan waana la qaldan tahay haday sharci saarantana sharci nasaar haday sharci saarnaan halaga qabto waxaan wax ka qabo weyn inaan kor u sheegnaan aan karnaa macna inta aan qabo karno 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 10 iyo waa qabaneena laakiin nin 3 baabuur 5 baabuur oo tignika wata oo ay ku dhimanayso konton qof oo sargaal ah uma dhaqaaqi karno kuma sentiin waqtiga ku dheeraaday insha Allah ta'ala sanadkan sanadkiisa waxaan balan qaadaa sanadkan sanadkiisa inuu noqdo sanad ka wanaag badan oo garsoorku wax badan ay u fuleen oo dadku ay dawladnimada ku kalsoonaadeen oo ay dacwooyinka maxkamadaha imaanaya ay yaraadaan hadii fulintu ay badato dadku xali aadayaan mid iska taga imaanaya mid yiraahdo waa laga adkaana imaanaya midka qabiilka iyo qoraga wax ku haysta cus leeyahay waa dhamaatay qabiilka iyo qoragii waxaa la gaarayaa xal ummada Soomaaliyeedna waxay aaminayaan garsoorka iyo booliska iyo ay dowladnimada intaba